dalku mudan yahay waa nabad rag badan oo isku aynahay oo ka mid ahayna odayaasha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay midaa ka hadlay halkii uu wax dhigay aniga ma saxsanayn gabayaashii hore u jiray dalka markay ma tixraacayaan hebelow gabay uu ka qandado uu ka qaloocsanay waxaan leeyahay saaxiibkay dadaal shalay ka qaloocsan taadana ma ahay waa arrimahaduna ma ahay waayo waxaad taadaalis dalka inay baraya ka taagan tahay inuu duwaayo inaa la garanayn isagoo taliyo oo waayo doorashadu waxay taagan xisbiyada waxaa ku meelantii madaxweynaha waxaa ku meelantii gowtida qeyr looma hayo waa loo yaabaa way dunaysaa aragtidaasi waa tirajo la-aanta waxaad aduuna og tahay oon anna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay-adu shaqaynin doorasho ma galo ee uu isjirjiira markaa doorasho aynu galo iyo dalkaa waalan saaxib isma qabtaan dalkuu degay doorashona uu galaya habkii loo galay habraacyadeedii sharciyadeedii iyo hay-adihii doorashada qabanayna u way dhan yihiin waa kow intaasoo doorasho waynu ubaahanna siday kala horeeyaan waxay u kala horeeyaan sida sharcigu dhigaayo sanad iyo inka badan waxaynu ka hadlayna doorashada doorashada hala qabta doorashooyinka waa la qabanaya siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay-ado axsaabta tobankii sana mar hala fula layihi waxaan u dooranay oo u xil saaray hay-adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii maxaafidkaaba waxaynu ku heshiinay inaanu dhisno hay-addii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii ururada iyo xisbiyada guddigii la magacaabay baarlamaanka u cideeyay baarlamaankuna axsaabta wuu ka koobay xisbi walbada siyaasadiisa iyo suudooda baarlamaanku maraya waxaanu dooranay hay-addii doorashooyinka oo u barqaadaysa garsoore iyagoo ah xisbiga tartami doona iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka tartami doona oo ah hay-addii doorashooyinka qaranka iyadana xukuumad mucaarid muxaafid goleyaasha cidiisa waynu ku heshiino iyadana waynu dhisna cidda qura ka hadli karta gool maa xisbi hawshaa la qabanaya waa looyaa hay-ada soo sharci ku siiyey madaxweynu ma faragelin karo xukuumaddu ma faragelin karto xisbi mucaarid ma faragelin karo ku muxaafidi ma faragelin karo goleyaashay soo dhaafeenna hawsha u yigmadeen ma faragelin karaana waa lagu dhowraya waxaa loo sameeyay xeer adag adag madax banaanidooda inay keenaan marka waxaan leeyahay oo haddii aynu intaa ku heshiisahayn oon intaa dhisano wadada aynu marayno ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabada ay uraasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda xoolaha ay qaabilsan yihiin dee war kuma qandooda waa qarad adaa wax ka soo dhisay hay-adahan heshiis baynu ka nahay eela ka daba qaylisa maha weliba ragga la bidaayo waayaragnimada ee odayaal 7 sana baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka uga qalada oo niyotaba oo aan jirin u sheegaan dee waa qarad waan kaga arag duwanahay waxa weye dalku waa nabad abaarta way naga jabtay ilaa heer dadku waa is-uliyadsan yahay doorashadii waynu gelaynaa siday hay-aduhu usoo kala horumariyaan baynu u gelaynaa waw wasbiirkiisu fiican saaxiib adkeeshiisa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa